ka qaybgalka doorashooyinka iyo xaqiijinta ammaanka deegaanada gobolka Mudug. Waxaa magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu qabtay kulan lagu hadlayay xaaladda amniga doorashooyinka maamulkaasi. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka magaalada Galkacyo, odayaasha dhaqanka degmada, qaar ka mid ah haweenka magaalada, iyo xubno kale oo ka socday bulshada magaaladaasi. Qaar ka mid ah odayaasha kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada sugidda ammaanka doorashooyinka dalka, gaar ahaan kuwa lagu qabanayo magaalada Galkacyo ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Odayaasha gobolku waxaan diyaar ugu nahay doorashada inaan ku soo dhaweyno si daacada. Adiga waxaynu faraynaa inaad amnigii ka adkaataan, annaguna waxaan qaadanaynaa inaan idin taageero. waxay mudan yihiin maamulka ilaa heer federaal iyo heer maamul goboleed, khaasatan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye. dowladdiisa waxay mudan yihiin, ammaan bay mudan yihiin. gobolkan waxay siiyeen xuquuqdii iyo xaqii ay lahaayeen bay siiyeen. iyo guud ahaan madashii asteeyey maanta inay Galkacyo nasiib u yeelato. duqa magaalada Galkacyo iyo mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi Galmudug ayaa bulshada ugu mahadceliyey sida ay diyaar ugu yihiin ka shaqaynta ammaanka doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan wada ognahay degmada Galkacyo inay ka mid tahay deegaan doorashooyinka martigelinaya doorashada golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliyeed. aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa dhammaan runtii intii halkan shirkan qiimaha badan soo abaabushay, soo qabanqaabisay, kasoo fekeray, waqtiga geliyey. runtii in halkan 11 kursi lagu doorto, waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa intii waqti gelisay ee ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Galmudug, mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Galkacyo inay dadka u furan tahay lagu soo dhaweynayo, aan cidna laga xigin, qof walba si xor ah ugu tartami karo, u joogi karo, uga bixi karo, ku soo geli karo, in meeshaan maanta aanu ku caddayno insha allahu tacaala, iyo in hay-adaha amniga la garab istaago oo aan la shaqayno si fiican. Zakariya Cusmaan Cabdizaki Soomaali, warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.